guddiga diiwaangelinta uurada siyaasada iyo ansixinta somalilan ayaa go'aan ka gaahay dacwadii u dhaxeysay xisbiga ucud warkan waxaa hargeysa inooga soo diray wariyaheenna xasan manlider دعوتني او اول حي سي يا حسب قام معارض كي انتي نير فايصل على ورابي يا مشر حمد حوينها حسب قا اوعد علي حسين او اي كقر نقيين قدي قد دوان قلين تا ورور هذا السياسات دا ايا انصحين تا اصحاب تا قرنكا ايا مانتا قوان لقى صوصاري انا كل واقعي قوان كا سي افايين كا دوان قلين تا ورور دا حسن احمد دعالي حسن معلن قوحو شيغي ان لقوامي ان afartanmaalmood gudahooda lagu soo qabto shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga ucidin xisbiga ucid labadiisa garab qabsadaan shirweyne aan caadi ahayn muddo shan iyo afartan casho gudahooda oo ka bilaabmaysa koob labaatanka bisha todobaad laba in labada garab soo magacaabo guddi maamushaha shirweynaha oo tiro isleegax guddida tiradeedu waa toban xubnood oo labada garab soo magacaabayaan shan qolba shan xubnood waxaana loo soo gudbinayaa guddida diiwaangelinta a guddidu waxay guddidaas waxay iska dhex dooranaysaa guddoomiye iyo xogyo fulineed oo midba garab yahay ba guddidu waxay si isleeg u soo xulayaan ergada shirweyna c guddidu waxay maamulaysaa shirweynaha ilaa inta go-aamadiisu kasoo baxayaa wadha laba siadoo dee gudida wy d kharashka shirka wuxuu ka imanayaa labada garab si isleeg afar shirweynaha waxaa lagu ansixinayaa dhammaan qodobadii heshiiska labada garab iyo wax ka bedelkii xeerka guud ee xisbi acuud heshiiskaas ku taarikhisnaa laba y tobanki bishii todobaad heshiiski kutaaint wixii go-aam lagu gaahay baa lagu ansixinayaa golaha dhexe xisbiga ucud tiradiisa sharcigii waa boqol iyo koobiy sideetan soo jeedinta sharciga ah sharciga waafaqsan ee ka taalla waxaa lagu dhamaystirayaa shurweynaha murashaxa jamaal cali xuseen wuxuu a murashaxnimada jamaal cali xuseen waxay dhamaystirmaysaa

yku dhawaaqista go'aankani oo ay ka soo qayb galeen labada garab ee dacwaddu ka dhexaysay ayaa markii fadhiga dhegaysiga go'aanku dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga macaaridkae uciid cali maxamed yuusuf cali guray oo ku hadlayey afka garabka jamaal cali xuseen ayaa sheegay inay ku qanceen go'aanka ay soo saareen guddigaasi

dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga macaaridkaee ucid injineer faysal cali waraabe oo xarunta dhexe ee xisbiga kula hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inay aqbaleen go'aankaasi balse wadatashi ay geli doonaan gudahoogaah

intiina waan soo dhawenena aamdullai abcaalamiin waanu ooaa aaanu agwago-aankani ay maanta soo saareen guddiga duwaangelinta ururada siyaasada iyo ansixinta asxaabta qaranku ayaa ahaa mid ay ka dhur sugayeen bulshada reer somalilan xassan maaldidar somaali janal hargeysa